hay'adda hormuud salaam foundation ayaa safar caafimaad oo dalka talyaaniga waxay ugu dirtay 4 caruur oo qaba xanuunada dhinaca wadnaha kuwaasi oo si lacag la'aan ah qaliin iyo daaweyn lagu sameyn doono isbitaal ku yaala dalka talyaaniga dhaqaatiir ka socotay dalka talyaaniga ayaa dhawaan baaritaan caafimaad waxay ugu sameeyeen muqdisho caruurta dhinaca wadnaha ka xanuunsan waxana 4 caruur ee maanta loo qaaday talyaaniga ay qayb ka yihiin qaybtii koowaad 15 caruur oo la qorsheeyay in howlo caafimaad lagu qaado talyaaniga fudeynta barnaamijkan ayaa waxaa door weyn ka qaadatay maama adna oo ah haweeney samafala ah oo ku sugan dalka talyaaniga caruurtan oo ay la socdeen waalidiintooda ayaa garoonka diyaaradaha aadan cadeey waxa ka sagootiyay gudoomiyaha hay'adda hormuud salaam foundation abdullahi nuur usmaan agaasimaha isbitaalka welker dr abdullahi aseer iyo safiirka dawladda talyaaniga u fadhiya soomaaliya ugu horeen gudoomiyaha hay'adda hormuud salaam foundation abdullahi nuur usmaan oo faahfaahin ka bixinayay caruurta dibadda loo qaaday ayaa sheegay in hawshan ay tahay mid xiriir ah iyada oo maalmaha soo aadan caruur kale oo ka xanuunsanaya wadnaha loo qaadi doono talyaaniga waxaa jiray dhakhaatiirkii dalka talyaaniga oo u sameeyay caruurtan baarid caafimaad dhammaadkii bishii november ee sanadkii dhammaaday caruurtaas oo ahayd ilaa 122 cunug waxaa bixi doona dufcaddii ugu horreysay oo ka kooban 15 qof iyagoo bixi doona si koox koox ah maantana waxaan dilaynaa 4 cunug iyo waalidkood waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo arrintan gacan ka geysatay oo ay ugu horreyso walaasheen adna macalin cabdiraxmaan oo degan magaalada milano ee dalka talyaaniga oo qofkii hawshan soo bilaabay sidoo kale waxaan mahad ballaan u celinayaa dowladda talyaaniga gaar ahaan gobolka lombardiya ay ka tirsan tahay ama caasimad u tahay magaalada milano ee dalka talyaaniga oo ayagana runtii arrintan u ah mataqaanaa lafdhabar caruurtaan ku qali doono kuna daaweyn doono si oo lacag la'aan ah ayadoo qarashka ay bixin doonto dowladda hoose ee gobolkaas waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhakhtarka caruurtan qali doono waa doctor marianiski oo halkan yimid soomaaliya haatana arrin caruurta qali doona oo daweyn doona sidoo kale waxaan mahad celinayaa safaaradda talyaaniga uu ku leeyahay dalka soomaaliya fiisada iyo arrintan ninkaan samaynaynay gacanta xoogan ka geysatay fududaysay sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo isbitaalka welcare oo asigan u ahay gundhig iyo mataqaanaa gogol barnaamijkan maalinkuu bilowday ilaa iyo maanta tan aan taagannahay waqti badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan geliyey haddii aan ahaan lahayd dhakhaatiirta isbitaalka oo ka mid ah dhakhtarka wadnaha uu ka mid yahay dhakhtarka caruurta doctor cabdullaahi caseer oo gudoomiyaha isbitaalka uu ka mid yahay doctor abiib dhammaan kalkaaliyaasha ugu horreyso mataqaanaa maamulka isbitaalka adminka walaashan sulaaqa aad u mahadsan yihiin runtii halkan in lasoo gaaro waxaa ku baxay dadaal fara badan iyo juhdi cid kastoo gacan ka geysatay waad u mahad celinayna agaasimaha isbitaalka welker dr cabdullaahi caseer ayaa dhankiisa sheegay in baaritaan loo sameeyey caruur tira ahaan gaaraysa 152 ay u baahdeen 119 ka mid ah qaliin dhinaca wadnaha waxaana uu sheegay in hawshan ay door weyn ka qaateen hay-adda hormuud salaam foundation isbitaalka welker maama adna maamulka gobolka banaadir iyo sidoo kale safaaradda dowladda talyaaniga ee soomaaliya farxad weyn noo ammaantay inaan sagootinayno tiimkii koowaad ama gruubka ugu koowaad ama dufcadii koowaad oo wadnaha laga soo qalayo oo looga soo qalayo waddanka talyaaniga inaan sagootino maantay kadib markay dhammaan formality wixii ahay shuruudihii aan soo dhammaynay oo aheday inay fiisa qaataan inay ballanqaadyo badan soo sameeyaan in tigidyadoodii la diyaariyey in sahayadoodii la diyaariyey oo hormuud salaama foundation ay diyaarisay iyo in baaritaan rasmi loo sameeyay iyaga lafsadooda markaa qolada 4 ee baxaysa maantay waa 4 ugu darree dadka oo ay dhakhaatiirta ku taliyeen in lasoo hormariyo gruubkaas qof ayaa afgooya ka yimiday tuulooyinkiisa gruubna waxay ka yimaan magaalada xamar ay ka yimaadeen qaarkood qaar kalena hadda waxaan ka sugaynaa qardho qaar kalena waxaan ka sugaynaa iyo boosaaso qaar kalena waxaan ka sugaynaa gobollada iyo oo dhan ayaan ka sugaynaa marka tirada dadka la baaray waxay aheeday 152 qof ay aheeda markii ugu horreysay waxaa qalliin u baahday 119 qof ayaa qalliin u baahday oo dhakhaatiirtii talyaaniga aheed oo uu hogaaminaya professor marianeski silvio iyo doctoraysa silvio ay hogaaminayeen iyo doctor cumar cabdisaaq oo uu sameeyey isagana eekada sameeyey oo arrintaas ay diyaariyeen
كدبنا أي وقعتين واحد دوكيومنتيشنا تليانة أي وقعتين اسبتال كن جواردا ليرة هذا مقالة ميلان أو جوبلكا أيضا لسكاشنا يا جوبلكا لومبارديا دولة دي سهوسة يو متقنا استال كاسكاشنا يان يو ما مأدنا أو هذه أرنتق أرنتن قفكي كسر شقيسي انتبه جد الحوج لأي اللي سوي بيجي مركا وصرنا ما ترنتي وحن أذو فرحنا ما أنت إني بحية دفع الدكوات سوى اثنا لغة صقر أو أبن هارت سيرجري لغة صمية عرورتا سفير كدولة تليانة أوفرية سومالي أيشجي إن فرحدا يوتها إن عرورتا أباها نهولها عافي مادي لين عودناها لو قادة دلك تليانة يدو سفارة دا أي دروين كقادة تيفوذين تسفر كا We would like as embassy we would like to thanks all those that have made it possible to send these kids we really wish all the best for the intervention and for a new life for these kids. So we hope to welcome them back after the treatment, after the period of recovering in Italy. And thanks again very much. All the best to the family. والدينتي للسعودية عرورتا كحنو سنعي سوادناها عياكها اللي درينكو دا إياغو أمهد عليي هيادو هرمود سلام فونديشن إسبيتالكا ويلكر إيو ماما أدنى waxa uu maad celinaya isbitaalka wilker ee kadibna waxa uu maad celinaya ee rumut foundation oo inta dhan soo garab taagne kadibna waxa uu maad celinaya walaawirtan adno oo garab weyn naga siisay oo intan caafimaad cunuga la soo tacaalay waxa la tacaalay 9 bilood aa ku rafaadsanay adna gabadhii ay taagantahay alxamdulillaah maanta safar aanahay waxaan rajaynaynaa anagu caafimaad qabno inaan dib u soo laabano safarka waxa uu socdaa talyaani ونحن نحن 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 أقوم واي أبهت وادين تنتان إلى نسوع غرسي أي كان نسوع غرسي واحد دعوة وقطع تامه يسنين ما شاء الله هذا هنا نقادان ما أنت أو أنجوك لو البورك هذا أو وحي نور لمن قاعد تان كائن أو تليان لو ودو أو أفهم أنت أورادين ليه أو أي كان ولا غرب غريب ما شاء الله إسبيتال ونكر ولا شيء نبتم معلن أمي فرديشي ما شاء الله وين غرب غريب خير الله سي أحسن تجسها كله إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة